noloshu waa hadiyadda ugu quruxda badan uguna qaaliga ah ee ka timaado aadanaha. mararka qaarkood oohinta ayaa ah sida keliya ee indhahaagu u hadlaan. afkaagu ma sharxi karo sida qalbigaagu u jabay. aad bay igu adkayd in aan fahmo xanuunkan inuu lahaa jacaylka. waxaan mar walba ixtiraamayaa wakhtigii aan kula qaatay iyo riyadii aan kula arkay. waxaad balan iigu qaaday inaad i daryeesho, laakiinse waad i dhaawacday. waxaad balan iigu qaaday inaan nolosha ku midoowno, laakiinse adiga waad ilowday. waxaad balan iigu qaaday inaan farxad ku noolaanno, laakiinse waxaad iigu beddeshay xanuun. waxaad ahayd sidii shumci oo kale, waxaad iftiimisay adduun igu wareegsan aniga. laakiinse iftiinkaas waxaad iigu beddeshay mugdi. qalbigayga waxaad ka samaysatay mudul sarkiisu adkaa, haddana ay ka buuxaan xiiso, jacayl iyo hami nololeed. laakiinse intaba waxaad iigu beddeshay dhaawac iyo murugo aan dhammaanayn. adduunyadu laakiin kama filaan